بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن سيد الشيخ الشيريو دنيدو هاد دوالي يربي نواط موبيل كاتشيب كوسيدة ووحي قلب قريقا قيا لا يورد ما يستران ومكتبة دي والراديو وتيفي والتليفون وكاميرا دي وكالكوليتر كي waxaa la yahay qalab gurigaaga yaa loo dhannta la isku daray ba jeebka lagu guriday in qof waliba bahalkan uu sito social media na wala sameeyay dunida oo dhan isku xira awl shubahaadka inta badan waxa mucrad waha ma waxa uu soo ku dhici jiray dadka gaalada u taga ama meelaha fasqiinta jooga ama caynkan jooga laakiin hadda waxaad moodaa inay de guri walba taallo waxyaaba gariibka yurub waxaa laga yaabaa dadka daroogadu dishay dhallinyarada ama jeelasha ku jira mararka qaarkood waxaan isiraha wax ka aya xun kuwa jaamacadaha jooga waayo iyagoo madhan wandintooda waxba ka aqoonin ayay jaamacad tageen ay joogaan khubaro gaaleed oo kufriga ku takhasusay alkufru billaah dhan walboo loo raaco mutakhasisiin ku ah bidagogii la baray sida qofka bini aadamka wax looga dhaadhiciyo weel madhan bay wax ku shubayaan markaa saa awgeed maanta dadka shaki badan baa lagu abuuray waxaad ka garan kartaa nin wadaad oo culimmada joogtay baa wuxuu ku yidhi berigii hore sanadkiiba laba qof ama saddex qof oo laleeyay diintay ka shakisan yihiin oo soomaaliyeed lay keeni jiray iminkana bishiibaa intaa lay keenaa buu yidhi yani tiradaad ka garanaysa magaalaa laygu yidhi dhallinyaro soomaaliyeed badan oo mulxidiina joogtee kaalayo siminaar ku qabo waan togo shan muxaadaro ilxaadka warramayaa ku qabta meeshan imaadaba imika waxaa la yidhahdaa ilxaadka ka warran waay waxaan dareemay haddii yurub oo dhan magaaladan tagaalaba laleeyay ilxaad ka warran ilxaadku maaha ilxaadkii kutubta fiqiga ama caqaayida muslimiinta laydinku dhigi jiray وهي في عقائد المسلمين وحيدا أن تاريخ المسلمين ملحد وبمعنى إيثيست إنه إلهي كشك سيها هي شريتان كي سمى شري شري بيدا دان ملحدين تكوية لا كتب العقائد دمان تود بيدا دان وشك في الشريعة وفي النبوة زنادقة دو لكن إلهي جريتان كي سمورن كوكو شري شري انت بادان عالم كانت داد يرو ترسم بي هاي iminkana maxaad u malaynaysaa da'da dhowriyo soddon jirka ka yaree yurub degan ama wadannada qaarkood oo yurub ka mid ah waxay dhahaan 72% baan ilaahay rumaysanayn 72% ayaan ilaahay rumaysanayn waa secular systemkii wuxuu dhalay idan ilxaadku ha noqoto qofku ilaahay jiritaankiisa laga shaki geliyo ama ha noqoto qofku kitaabka qur-aana laga shaki geliyo ama aayaad ka mid a kolba shubahaad lagu soo arooriyo ama ha noqoto qofku aakhire laga shaki geliyo ama ha noqoto qofku nebi maxamed nebinimadiisa laga shaki geliyo waa mashaakil cusub warkaanul iimaan dhammaantood lagu furay shubahaat lakani shubahaatkani ma cusba waa kuway mustashriqiintu qori jireen waa kuway malaaxidadii hore qori jireen waa kuway jawaabaadkana waa diyaar waa kutubta islaamiga waa ka buuxaan laakiin dadkan muslimiinta iminka jooga siiba dhallinyaraday ku cusubtay weliba inagu dhulkan aynu degan marka caqaa'idda la dhigaya inta badan waxaa laga waramaa jahamiye iyo muctazile iyo maxaa la yidhahdaa murji'a iyo qoomam hore oo tegay waa badnayn ayaa inta badan hadda laga waramaa oo kutub caqaa'id doodaha ku qoran markaad aragtay yaryar aynu dhiganno bidcaasay u badan yihiin laakiin bidaca ku saabsan in ilaahay la shaki geliyo ama qur-aanka la shaki geliyo ama nebi maxamed la shaki geliyo ama aakhire la shaki geliyo inta badan kuma jirto daraasadeenna caadigaana taas waxay sababtay marka dhallinta inuu muranku ku bato ama facebooka ka soo naqliyo ama websites dee website caalamiyo waaweyn oo ilxaada baa jira oo ku badan yihiin waxa kani dhallinyarada soomaaliyeed markaa iminka waxaad moodaa uun
wixii bay af soomaaliya ayaynu waana maqsuud baan odhan karaa meelaha qaarkood waa loo qasdiyey websaytyada qaarkooda loo samaystay in dadkan maalin walba shubahaadka lagu soo daadiyo shubahaadka waryaha alla ka cabso ma bixiso bay culammadu yidhaahdaan shahwaadka bixisaa bay yidhaahdaan ilaahay ka cabso qofku aad wacdida waayo wacdigu qof iimaan luu galaa iyada waxa gala baa la yidhaahdaa addaliil alcilmi shubhada waxaa saara waa daliil cilmiya markaan idin leeyahay daliil cilmiya ma dabadaa laga doonaya maya kitaabka qur-aankii waa laba shay ambiyadii hore mucjisaduna mid bay ahayd risaaladuna mid bay ahayd mucjisadu hal ama ul ama bad loo kala jaxo mucjisaadka maadigaa bay wateen iyo risaalo loo soo dhiibo kitaaba nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aana daliilkiina ah madluulkiina ah kitaabka qur-aanka ah risaaladii iyo beyinadii risaalada sugaysay kitaabka qur-aana aladilla alcaqliya la daliishadaa dhammaantood ay ku yaalliin tan culammadu waxay yidhahdaan masalati lilxad marka lagu waramayo afar daliil baa la daliishadaa oo kala nooca addaliil alfitriy waxay ku tilmaamaan iyo daliil alxis iyo daliil alcaqli iyo daliil alsharci daliil waliba adilo tiro badan baa hoos gasha intuba kitaabka qur-aan ay ku yaalliin intuba kitaabka qur-aana ay ku yaalliin lakiin ciddii istinbaati lahayd ee awooddaa lahayd ama wixii ay culammada muslimiintii ka qortay soo naqlin lahayd ayaa inugu yar waxaynu u baahannay markaa inaynu in badan dib ugu noqonno inaynu caqaa'ideenna si xooggan u daraasayno oo aynu isku dayno kitaabka qur-aana qur-aanku markuu soo degay dadku gaalay ahaayeen adigu waxaad sii leedahay qur-aanka mala qofka muslimku unbaa lagu hadlaa ee gaalka si kale wax loogu sheegaa si kale wax looguma sheega qur-aanka loo sheega gaaladu nebi maxamed qur-aanka ma uu sheegay waayo isagaa adilada ah isagaa daliilkii caqliga ah isagaa daliilkii fitriga ah isagaa adiladii qofka qancinaysay ah marka aniga kelmadaydu wax weeyaan waa koobantay maadaama shaacalay lix daqiiqo iyo uu qaybinayo anigu dee meel fagaara laysu baneeya umaaban fadhiisan jiray ee lixdan daqiiqo cali garan maaye waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu dib ugu noqonno inaynu diinteena baranno oo sida aynu u baranayno akhlaaqiyaadka islaamiga iyo cibaadaadka iyo wixii ku saabsan inaynu adilada diineed ee caqiideed aynu si fiican u baranno si aynu isaga dhicin karno wax ka liitaa ma jiraan shubahaadkay sheegayaan oo dhan laakiin qofka aan aqoonta lahayn bay ku weynaanayaan ee shubahaadkuna usuul bay leeyihiin xagga hoose lagama bilaabo xagga saraa laga soo bilaabaa haddaad xagga sare rumayso shubhada hoose waxaad noqonaysaa qof ama daliilkeeda helay ama ku qanacsan kolleyba inay baatil tahay ee daliilkeeda raadinaya xataa hadduu fahmi waayo waayo asalku haddaad rumaysan tahay alle inuu caliim yahay oo khabiir yahay oo xakiim yahay uma baahnid wax badan oo kale inaad baadhbaadho waayo wuxuu kuu sheegay inay dhab yihiin baad rumaysanaysa waxaan dhalinta ku yidhahdaa haddaad iminka dhakhtar wadnee tagto lagu yidhaha waa dhakhtarka wadnaha ugu fiican oo ku yidhaahdo qadiyadaad waa serious aad baad u liidataa dib u noqon maysid haddaa lagu qalaya ma aqbalaysaa mise aqbali maysid adaad xanuunsanaysaa ninkanna waxaa lagu yidhi waa dunida ninka laga dambeeya waad jiifsanaysaa waxa uu ku leeyahay waa maxay waa halkaasaa miishaar lagaaga jeexaya dabeetana feerhaga la kala jaraya biraa lagu xidhaa xaggaana dhan baa loo xidhaya xaggaana dhan baa loo xidhaya dabeetana inta midiya la qaataaba wadnahaaga la qalaya taasaad aqbalaysaa waxaad sii leedahay waxa ka sii dambeeya caafimaad oo ninkan baad sii leedahay waa khabiir haddaad ilaahay khabiirnimo u rumaysantay caliimnimo u rumaysantay xakiimnimo u rumaysantay waxaad rumaynaysaa wax kasta uu sheegay inay yihiin de absolute waxa dhabta ah shubahaadkan yaryarna jawaabahooda markiiba waad helaysaa idan ilaahay rumayntiisa iyo nebi maxamed rumayntiisa iyo kitaabka qur-aan rumayntiisa iyo maalinta aakhira rumaynteeda arkaanuliimaanka sitada ah waa usuul waa arkaan sidaa culammadu arkaan ay ugu tilmaameen buu arkaan u yihi arkaanta haddaad sugto shubha ku mari mayso ayan kaanat laakiin haddaad sugi weydaan waxaad noqonaysaa
dameerka raacday mad maqashay ay Soomaalidu yiraahdaan dhaanka marka la aruriyo dameerta iska daba gashaa dameerta weyn baa la raaraa tayarina waa iska raacdaa waa daba gashaa dameeridan raacday daasad noqoreysa yaan lugugu hodin waa professor Hebel iyo waa kan iyo halay rayban ku sheegaya yani la yiraahdo professor Linegas Linegas waa professor of mathematics in Oxford University a professor san luqo ku hadla waa christian apologist waa qolada christianka difaaca ayaa isagoo ka hadlay nimankaas wuxuu yiraahdaa hammoodina waxa saynisii hanadu sheegan dhamaantood inay saynis yihiin markuu fieldka ka hadlayo ku takhasusay ee maadada ku saabsan wuxuu ka sheegayaa saynis ee buu yiri laakiin qayb hadduu ka warramo iyo ilaahay iyo anbiya iyo kan dadku la mid yahay buu leeyahay professor ramaha markaa yani maadada cilmiga ayaa waa isku qasin buu leeyahay ninkan weynida lagu weyniyo ninkani markuu takhasuska ka warramayo maadadan maadiga ah markuu ka warramayo buu yahay buu leeyahay professor ama science yahan wuxuu sheegaa la aqbali kara laakiin hadduu ilaahay kaaga warramo buu yiraahdaa ama anbiya ka warramo ama ka warramo dadku ka mid yahay uu ku harawsanin buu leeyahay waa aaraadis yani wuxuu sheegaya idan waxaynu u baahanahay yaan waa professor iyo waa khabiiryo waa ninkii athuqub sawda hela iyo waxaa yaa lagugu harawsan ama thuqub sawda hela ama thuqub cadha helo waa insaan daciif oo ka mid a basharka caadiga masaa'ilkana waa masaa'ilka ilaahay u doortay dadka inuu uga warramo inaanay iyagu garanaynin inaanay garanaynin kuwa thuqabka sawdaaga iyo waxaana waxa laynidhi idinka caqligina ku keeni karee baadi doona marka waxaan ku soo koobayaa shubahadku cilmay u baahan yihiin si loo saaro aan cilmiga baranno ilaahay kitaabkiisa aan ku jiraan meel kale laga raadin maayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam asalaamu calaykum